asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idi lahaantiinba meel kastaad daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa telefishinka Star. daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii arrin iyo adduun oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheel. si gaara barnaamijka toddobaadkan waxaan ugu soo qaadan doonaa iskuulka ay wax ka bartaan hablaha keliya ee agoomaha ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheel. waxaa xusid mudan inuu iskuulkan uu gaar u yahay hablaha oo keliya. waxaanan in badan inii iftiimin doonaa taariikhda iskuulkani iyo waxyaabaha lagu dhigo. halkan waa daabuurka iskuulka hablaha agoomaha ee magaalada Burco. waxaana goor hore aan iskuulka booqanay la kulannay hablaha oo ku jira daabuurka iskuulka, isla markaana akhrinaya nashiido iyo qur-aanka kariimka oo la akhriyay intaan xiisadaha la gelin. waxay ku luuqaynayaan faatixada iyo nashiido iftiiminaysa qiimaha waxbarashada oo si daran la uga waramaysa dhallinyarada badaha ku madhay ee tahriibka horumarka mooday. Badhlulkeennan eega, dhalinyartiisii meeday, sow kuwan tahriibay, ee wada tahriigay, badduna dhammaysay. Had kucunayo, hooyiyo aabe, tacab koodi meeyey, sow kuwa khasaaray, wiilashoodi waayey. Faadumo Muuse Cumar waa maamulaha iskuulka hablaha agoonta ee magaalada Burco, waxaana sharaxaad dheeri ay ka bixisay xilligii la aasaasay iskuulkan iyo tirada hablihii lagu bilaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. magacayga waa Faadumo Muuse Cumar, ahna markaasi maamulaha iskuulka Tabantaabo. waxaanu iskuulkan Tabantaabo oo ah iskuul hablo agoomo ah oo khaasa hablo khaasa ah, isla markaana agoon iyo rajaba xitaa ay leeyihiin, waxaanu bilownay sanadkii markuu ahaa laba kun iyo tobankii bishii toddobaad ayaanu markaasi bilownay. waxaanu sameynay survey ah bal inaanu aragno caruuraha ama khaasatan hablaha ah ee aan waxba dhigan, ee dadka danyartay dhaleen ee agoomaha ah ee magaalada Koonayaasheeda ah, inaanu runtii yacni aragno, inaanu ogaano oo soo maxaan ku dhaabaadhno. waxaanu helay alxamdulillah inay hablo fara badani jiraan oo dee iskuulaha wiilal agoomaa ay dhigtaan way jiraan. markaa hablihii inamadan walaalaha la ahaa inaanay waxba baran baanu aragnay dareennay, ina yar oo waxba dhigan hooyada saakaka ka lahday oo dee u doontay quta daruurigii, iyadina halkaas kaga ciyaaraysa maxaan ku dhahday caruurtii ciidda la miisanaysa. markaanu aragnay waxaan runtii yacni dareenkaas wuxuu nagu galay inaanu ardayda ama hablaha u sameynay iskuul si ay wax bartaan. waaya hablaha markaa imika iskuulka dhigtaa xilliga aad bilaabayseen tiri intee leg baa ku bilowday? Tirada aanu ku bilownay waxay labaatan hablood baanu ku bilownay. iminkana waxay marayaan hadda waxaa dhigtaa 156 arday, 16 ardayna waxay ka baxeen sanadka imika maxaan ku dhahdaa imtixaanka shahaadiga ah ee erka. markaa maraaxilka uu soo mariyey 20-ka arday markii laga bilaabay maraaxilkii kala duwanaa ka dambeeyey uu soo mariyey galaasyada 1-2 ilaa intaa, bal bulshada u yar iftiimi. wallaahi markii aanu bilownay horta dadku may aqoon had iyo jeer dee waxbarasho bilaasho inta lasoo ururiyo laydhaa waxbaa laydin dhigayaa. markii hore caqabad bay nagu noqotay oo waxay dadka yidhahdeen xagaa ku wadan hablahana kaxaynaysaan leedin waxbaan u dhigaynaayo waaba naga shakiyeen. markaas waqti aanu ku bilownay 20-ka hablood waxaanu intayadii hawsha waday aanu isa saarnay inaanu qol u kirayno, hal qol. qolkaasaan u kiraynay 20-ka hablood macalimiin waxbay u dhigi jirtay,
marka waxaanu runtii yacnihi aanu wadnay muddo kolley aanu arkayo markii ilaa intii nala qabsanayey inaanu labaatan ka hablood wax u dhigaynay. Kadib markii hablihii la arkay inay hablo wax dhiganayay yihiin, marka guryahooda ay ku noqdaana la arkay, maaragtay maxaanku dhaahdaaye dee baahidoodii oo la daboolay waayo waxbarashadii baa loo qabtay, maxay aheeday bugaagtii baa la siiyey, dareeskii baa la siiyey, lacagna lagama qaadaynin. Kadib waxay dadkii galay dareen ah wallahi caruurtaas waxbay baranayaan. Marka marmarka dambese way soo kordhaysay, way soo kordhaysay. Iminkada lafteeda arday 200 iyo kusur maraysa 200 iyo dheeraad maraysa, haddana 300 gaadhin iminka ayaa sugayaal ah oo aanu haynaa iminka oo maaragtay maxaanku dhaahdaa doonaya iskuulka inay soo galaan. Anagana markaasi dee aanan haynin awooddeedii oo aanu kolba dee xadidayna waxaan awood u haynaa inaanu maaragtay maxaanku dhaahdaa ardayda aanu soo gelino. Laakiin ardaydaas waa arday iyaga laftooda u baahan inay waxbartaan. Waxa weeye agoonkuna maalinba maalinta ka dambaysa dee wuu sii kordhaa, marba agoon cusub baana soo galaa. Qaar maxaanku dhaahdaa ayay dadkii maxaanku dhaa ku agoomay miyigo kale oo laga soo xareeyey oo dadkii maxaanku dhaa uu ka madhay xoolahooduna ay ka madheena oo cusuba meel ay ku noqdaan baan haynin. Cid ka bixisana aan waxayni baxtaa nagu soo korodha. Marka saasay runtii yacnii u badan yihiin, waayo goobtan waa goobta keliya ee gobolka ka jirta, gobolka Togdheer ka jirta ee hablo lagu hayo. Saa daraaddeed yacnii waa marba waa la keenaa. Marka 160 kaasa imika marayaan alxamdulilah. Laakiin annaka maaragtay aan weli awood u helin fara badan oo waayo dee macalinkii maxaanku dhaahdaayey soo ardaygii soo kordhaaba khasbiyan hawshiisa way soo kordhaysaa, dareeskiisii baa soo kordhaya, bugaagtiisii baa soo kordhaysa, nusosaaciisii baa soo kordhaya, baskiisii baa soo kordhaya, hawshiisoo dhan way sii kordhaysaa. Markaa maxaanku dhaahdaa waxay keenaysaa markaa inaan awooddiida ay maaragtay naga yaraato. Markaa in badan waxaanu samaynaa inaanu maaragtay maxaanku dhaahdaa aanu joojino oo aanaan qabanin, maxay ahayday dad aanaan qabanin. Laakiin way jecel yihiin dadku inay ama noo keenaan, waa gabriyaba noo keenaan alxamdulilah. Laakiin awooddeedaan runtii yani mar kolba ku salaynaa waxaanu qabanayn. Ardaydan iminka aad sheegtay faraha badan ee u baahan iskuulkii in wax la baro, idinkana ay caqabadu idinka haysato, maxay tahay caqabada idinka haysatee aanay idigu kafeyn karin? Caqabada naga haysata waxa weeyaan hal bas bay horta leeyihiin. Baskaasi 2 jeerba soo qaada inta imka dhigata. Waxa weeyaan baabuur kale oo dee maaragtay u shaqeeyaana ma jiro, kaas waa caqabad. Waxaa la siiyaa caruurta break time ama nusaac ayaa loogu sameeyaa meeshan. Ardaygaa soo kordhaya ama ardayda 200 dheeraadkii dee waxay soo koraysaa kharash markaa in loogu qabto, taasuna maaragtay maa mid aanan haynin. Waxa kaloo markaasi jirta dee macalimiinta laftoodii oo macalinku wuxuu dee u baahan yahay haddii markuu soo shaqo tago inuu mushahar helo ku filan oo aan mushahar ku filan inta xitaa joogtaba aanaan siinin. Oo yacni aanu dhaano dee wixii aanu helana ha la qaato, wixii kale tabarucaad ha lagu wado, aanu markaasi nidhaano, taasuna dee waa caqabad. Waxaa runtii yani xitaa caqabad nagu noqotay ardayda iminka eedhkee naga baxday oo anagu markaa aanu haynay ardayda ku dhex jireen. Laakiin maanta dugsi sare anaga kuma lihin. Laakiin waxa weeye waxay u baahan yihiin in iskuulladii la geeyo dugsiyada sare maaragtay maxaan ku dhahdaa ay dhigtaan. Marka waxa weeye halkaa lafteeda waxaa taalla in aanu yacni aad iyo aad uga baqsannahay in ardaydaasi waxbarashadooda ay dee istaagto maadaama aanu anagu gacanta ku haynay. Marka haddii ay helaan cid yacni tabarucaad siiso wax ugu tala maxaan ku dhahdaa wax ku caawisa, waxa weeye waxbarashadooda way sii soconaysa, maanta secondaryga way gelayaan. Inkastoo ay jiraan qaar iskuulaad na yidhaahdeen noo keena annaga ayaa kafaalo qaadanna hablahaasi, haddana dee dhammaan weli dhama kafaalo qaadan. Marka alxamdulilah caqabadaadku runtii yacni waa nooca, waayo ardayga buuggiisi wuu kordhaya, qalinkiisi wuu kordhaya, nusaaciisi wuu kordhaya, macalinkii maxaan ku dhaa baskii dee wixiisa wada kordhaya. Marka taasaa nagu noqotay inaanu caqabad ay nagu noqoto aanu joojino aanu dhaano ma qaadan karna intan inka badan aanu markaa nidhaano. Dhismahan hadda aynu joogno 10 taaba uu ku jiro, ma isagaa iskale mise waa dhismo kira ahaan loogu kiray? Maya alxamdulilah 10 taaba iyadaa dhismahan maanta iskale. Markii hore dee tadawur baan soo maray wana kule qol baan u kiraynay. Markii dambe guri bay degeen, adigu ilaa 2 guriyo kalaanu marba kiraysanay. Waxa weeye kiraduna had iyo jeer dhib bay leedahay oo waxa weeyaan waxay u leedahay in dadku inay xitaa kaa kireen waayaan gurigii, hadday kaa kireen inaadaan waa la jajabiyey waxbaalisa sanad ulo markay noqoto waxanbaa samaysayna ama jajabiseena hala sameeyo oo $100,000 barbana lagu soo dalacay lee guriga dhisa. Dee waxa weeyaan dhibaatada wayna qabatay, wayna taabatay, wayna jirtay. Caruurtee markay meel yimaataan khasbiyan ma dhibaatay mala aadaan. Xataa marka bandidooda la arka waxa dhahda baya masquulaha bay dee naga buuxinayaan ma u ogolin. Marka waxay waxaan aad iyo aad noo taabtay bay noqotay. Marka alxamdulilah waxaanu la kaashanay
dadkan maartay maxaan ku dhahay qurba joogta ay inta badan hablo u badanna ayaa runtii yacni naga saaciday oo markaasi iyagu runtii yacni nala waday arrintan waxaanan wadnay dhismaha maanta aad arkaysaan awal mara waxaan markii ugu horreysay iibinay dhulka kadib deyrkaan ku wareejinay kadibna afarta qolo hoosaanu dhisnay marna afarta kale saraanu dhisnay mar blan hurkaasaanu dhisnay marka waxa weye marba in baan dhisaynay account baan markaas u furay caruurta oo ay leeyihiin accountkaa wixii ugu soo shuba maxaan ku dhaha lacagta ama annaga nala soo xidhiidha accountkoodu baan markaa ugu shubnaa markay waxoogaa noqotay birtaba waxbaan ku kicinaa un markaas oo yacni aan ugu qabannaa markaa dhismahan maanta iyagaa iskale baabuurka baska u shaqeeyana iyagaa iskale dad markaasi maxaan ku dhahdaa runtii yacni khayr jecel un baana maaragtay usoo qabtay waxaanaanu wadnay dhismaha oo ay arrinba marba meel noo taagnay shan sano ayaanu wadnay waayo waanu bilownay beryihii ugu horreysay caqabadu naga qabsatay guryihii kirad ahaaba waxaanu bilownay inuu anaya wax nagala qabanaya marka waxa weye shan sanaanu marba dee raad dhaqaajinaynayo aanu markaas runtii yacni ku dhammaystirnay alxamdulilah sanadka imkayna dhaafay iyo kan noo bilaabmayna kanay ku dhiganayeen falilahi alxamdu baan la ilahay baan u mahadnaqayaa dadkii maaragtay tabarucaadka wax ka geystay ee runtii farxadda na geliyeyna waxaanu markaasi runtii yacni ilaahay tutaayigoodii maxaan ku dhahday miisaanka xasaadka ugu daro insha allahu tacaala aada baanu markaasi runtii yacni dadkaana u haambalyeynaynaa waayo waxa weeyaan dee maanta markay arkaan wixii ay qabteen ee laysu geeyey waayo dee qof keliya xuma qaban karo waxa weye umad dhabi markay wax qabato ayay runtii yacni waxoodu wax noqdaan marka waxa weeyaan warkii ay arkaan maanta waxoodu waxay noqdeen dee runtii yani cidula way ku farxaysaa annaguna waxaanu ka raysanay dhibtii ahayd halkana la jabiyey ma geli karaan halkan waxaanay musqushay buuxinayaan iyo wixii la midka ahay ayaanu ka raysanno dee gurigoodii bay maanta ku jiraan maasha allah alxamdulillah rabbil caalamiin macalimiinta wax ka dhiga iskuulka tiradoodii misay dhanta macalimiinta wax ka dhiga markaanu bilownay hal macalin baanu ku bilownay laakiin maanta waxay yihiin sideed macalin iyo maamulka sagaalka macalin baanu ku joognaa tobanbaan ku joognaa fila weliba toban sideed ma sagaal macalin iyo maamulka tobankaasaan ku joognaa tobanbaan ku joognaa macalimiintan iskuulka imika dhigaya iyo ardaydan uu saacaa la siinayo waa kharash baska laftarkiisu shidaal buu u baahan yahay xagee bay markaa income dhaqaalini ka soo galaad waa si wanaagsan saanku u sheegay yani waa nikula akoon baa u furan akoonka wax waa loogu soo shubaa marba wixii aanu helana halkaasun baan ku dee hagaajisanaa ardayda qaar ka mida kolley waxaa kafaalo qaataa oo markaasi wax ka bixiya waxbarashada ka bixiya hay-ad la yidhaahdo qadar charity marka ardayda qaar bay markaa qoladaas qaabilsan tahay marka intaa ay qaabilsan tahay ardayga waxay ugu talagaleen inay siiyaan shan iyo soddon dollar ama soddon dollar marba sibay ayay ka dhigaane waxa weeye waxaan u celinaa waalidka ilmahan dhalay shan iyo toban in maxaan ku dhahday si uu haddii arag qof kale leeyahay uu markaa isaguna iskuul ugu geeyo qofkaa kale oo dee maxaan ku dhahday haddii kalena inantan ama ardayadan baahida kale ay qabto inay ugu qabtaan marka waxa weeyaan ama labaatan ama shan labaatan baa laga soo reebaa deetan taasi ayaa runtii yacni marka akoonkooda ugu jirta barshiina laga soo saaraa bil walba wixii baxaya waxa kaloo dee intaasi may kafeysayna dul socda dadkaa tabarucaadka awalba geysan jiray dhiskan sameeyeen iyaga laftoodina wax usoo diraanoo markaasi maxaan ku dhahday dee ay waxooda ay helaan waxaa kaloo jirta yacni dadkaas runtii qofku markuu doonayo inuu khayr baxsado yani waa ku dhiiradaa runtii waxa weeyaan xitaa ciidaha oo kale waa la ciidsiiyaa labada ciidood waa la ciidsiiyaa maxaan ku dhahdaa ay ardayda intaa leeg aad garan karayso habla ah oo kharashkooda aad garan karto haddana waxa weeyaan dee waanu ciidsiinaa ciid walba waxaan dhahnaa maasha allah yacni ilaahay ha u gargaaro dadkaasi yani dadka usoo dira un bal annaguna ugu yiminaa u ciidsiinaa marka saas iyo macalimiinta aad ii weydiisay gunnadooda yari inkasta aanay badnayn oo yacni ay aada ugu yar tahay oo wax macalin yacni la siiyo dee ay ka yar tahay haddana sabirka iyo ilaahay dartii iyo agoonta iyo maxaan ku dhahday ayuunba xoogaaga yarna iyaga lagu siiyaa baahidooda kalena kolba wixii maaratay noo yimaada un baan ku qabanaa wasaaradda waxbarashada ee somalilan waxay mas-uul ka tahay baahiyaha asaasiga dhanka waxbarashada iskuulkiina weli ma u tagteenoo arrimihiisa ma kala hadashay haddaan arrintii hore horta ku noqdo bimasal waxyaa howlihii waxaa jiray wasaaraddan waxaa leeyahay dowladda hoose intii sanadka bishii labaad baan filaya bisha saddexaad mid bay noo bilowday inaan shidaalka gaadhiga erin badan daba soconay inay shidaalka gaadhigana siiyaan oo ay maxaan ku dhahay baantii walba toban litir ay markaasi u qoreen alxamdulilah ilaahay jutaayigooda rabbi ahaa ka saa siiye
waxa kale maxaan ku dhahdaa ay nasiyaan lacag iyaguna 3 milyan oo dawladda hoose ah marka waya wax horta yani wax qabada ah dawladda ba arko arimay dawladda hoose ayaa sanadkan inta noo bilowday oo waliba sanadka bishii 3-aad aanu maleynay inay ahayd ayay noo bilaabeen wasaaradda waan ku xiranahay waanu geynaa imtixaanaadka ardaydooda sare dugsiyeedka wasaaraddan ku xareynaa waxay qaataan silibiska dawladda marka waxa weeyaan dee waxqabad kale namaysin macalimiina naga may maaragtay maxaan ku dhahda qaabilin laakiin waxa ayuna siiyaanun mararka maaragtay maxaan ku dhahdaa ugaagta qaarkood iyo maaragtay tabaashiiraha iyo kidad yarar oo ahad iyo jeer wasaaradda yuusuf bixisa iyo waxyaalaha marka wasaaraddu weynana ogtay iskuulka way la socotaa si wanaagsan bay ula socotaa waana inoo yimaadaan waanan u tagnaayo waxaan u geynaa imtixaanaadkana waan u geynaa waanan ka soo darwareelaa kolba wixii ku soo korra dee si iskuulka ula jaan qaado iskuullada gobolka ardaydii ugu horreysay baa ka qalin jabisay galaaska 8-aada qorshe idukaa leedihiin tusaale ahaan oo galaaska 8-aad marka laga tago ka sarreeya oo weli aa isku dayday inaa samaysaa ma jiraan wallaahi horta waanu isku daynay laakiin way nagu adkaatay waxay noogu adkaatay macalinka dhigaya dugsiga hoose dhexe iyo macalinka dugsiga sare dhigaya iskumashahar maaha marka waxa weeyaan waxay noogu adkaatay dee macalinka mushaharkiisii macalimiinta uu wax u dhigaysa oo ka badan karta maxaan ku dhahay intaanu maanta hayno oo mushaharkooduna uu ka badan yahay inta ay qaataan macalimiinta maanta halkan joogtaa waxay nagu raqootay dacakood waanu doonnay hataa waxaan doonnay in dhisma loo dhiso sida kuwan oo kale logusin sekondarigiina loo sameeyo hadda dhulkii waanu haynaa laakiin dee wax dhismaa weli umaanu helin marka waxa weeye maadaama anaan weli dhismo uu helin handisaha iyaga uu ku jira insha allah mustaqbalka inay helaan ardayda markay ka baxaan tabataabo maxaan ku dhahdaa iskuul kar ay ka baxaan oo dugsiga hoose dhexa inay dugsigooda sarana ay helaan insha allah qorshaha uu noogu jiraa laakiin sanadkan oo ha sanadkii noogu horreeyay inkastoona sanadkii horeba ku jirnay qorshaha haddana wax noo dee suurtagala waanu weyne saa daraaddeed waxay noqotay inaanu arlihii ku nidaanahana laga qaabilo ardayda aanu qaarkood iskuullada geyna markaa weli imtixaanaadka waa maqan yihiin laakiin macalimiin iskuulo noo ballanqaado yidhi ardayda qaarkeena waa jirtaa qaar aan weli noo dee wax noo sheegina waa jirta inkastuu odayga maaragtay maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha gobolkan waxbarashada oo uu yidhi anigu waxaan geynayaa iskuullada dawliga ah mid walba iskuulkii u dhow hadana kole imtixaanka waa maqan yahay natiijadoodana insha allah khayr baan u rajaynaynaa inay iskuulla helaan oo aanay waxbarashooda istaagina waanu jecelay insha allah ilahayna waxaanu ka baryayna ilahay inuu suurtageliyo ardayda markaa qaadanaysaan iskuulkan dhigtaa maxaa shuruudo u eegtaan kolle anagu shuruudahaan u eegno waxa weeyaan kolle ardaygu inuu yahay arday de agoon ah oo yacni agoon weliba ku baahana waayo agoon waxaa jirta dee ama maxaan ku dhahdaa waalidkii dhalee uu wax uga tegey oo wax haysta ama caruur ka waaweyn oo u shaqaysaba leh laakiin waxa weeyaan maamulka maxaan ku dhahdaa agoonka aan isagu dhulka yaalla ee aan cidna u shaqaynin hooyo keliya haysato ama agoon iyo rajaba ah oo labadiiba ay ka dhintoono cid kale mas-uul ka tahay taasoo kale waanu aad baan u tixgelinaa marka waa shuruudaha noogu xidhan waa inuu khasbiyan horta agoon yahay wax kale kuma waaweyn kuma sii xidhno ilaa iyo waxaana xidho ah dhaqaalaha dhaqaaluhu na xidhayaa dee waa anigaa idiin sheegaya dhaqaaluhu haddaanu na xidhayn arday kastoo agoono noo yimaado oo ay caddaatay inuu agoon yahay dee waanu fadhiisin lahayn laakiin qorshaha maxay ahdeen howlaha ah dhaqaala darradu waxay nagu keentaa inaanu ardaydii ku sajalo uun oo aanu macluumaadkoodii ka hayno iyo telefoonadoodii maalinta noo suurto gasho aanu ardaygii saan ugu yeedhno ugu dambeyn fariintaada aada u direyso haddii ay tahay xukuumadda iyo cidda xiisaysa dhanka waxbarashada ee hablaha ama qurbajooga laftarkiisa hadday noqonayso maxay tahay wallaahi fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan cid kasta oo xiisaynaysa ama jecel inay wax u qabtaan caruurta agoomaha khaasatan hablaha waxaan u dirayaa waxa weeyaan dawladda horta waxaan ugu dirayaa waa dadkii dawladdu ay hayn lahayd dadkani marka waxa weeyaan mas-uuliyaddii dawladda saarayd baanu annagu runtiimka maanta aan hayna marka waxa weeyaan inay dawladdu eegto oo inala maaragtay maxaan ku dhahdaa gacan qabato oo ay macalimiinta oo kale yacni ay noqdaan macalimiin dee maxay ahdeen wasaaraddu ay fangarayso ay noqdaan oo maxaan ku dhahdaa ay ardayda u hesho si aan anagu halkan maanta uga baqan sekondary ardayga ah inaanu fadhiisino oo macalin la-aan ah dee inay naga taageeraan arrintaasoo kaleo macalinkii oo kale ay naga taageeraan aad iyo aad baan u jecel lahay wixii maxaan ku dhahdaa buugaaga
daabacan oo kale waay ardaygu waa agoon waxna ma iibsan karayo annagu waanu iibinaa iminka waa labalabaan usiinaa kolba waanu iibinaa waxaanu labalaba u qaataa deetana si gruuba gruubka dambe uga maaratay maxaan ku dhahdaa ugu reebana kalaaskii markii hore aanu siinay dee ka gudbay kalaaskiina waan ka soo urnaa kalaas kalun baanu siinaa qasbiyan wixii way googo ayaano dee caruur yarar ba haysata marka waxa weeyaan inay wasaaraddo kale dugaagta daabacan oo kale ayay garabtoodu naga saacidaan ayaan run ahaantii maxaan ku dhahdaa iyadana aan u sheegaya o dee yani mas-uuliyadda culus ee aanu hayno runtii yani ay nagala qayb qaataan waxaan u sheegay dadka kale ee markaasi ama baacmushtarka ama hantiilaha ah ee heli karaya ama qaaban karaya inay maaragtay maxaan ku dhahdaa dee bulshadooda ay waxtaraan wax kusoo celiyaana waxaan odhan lahaa waxa weeyaan wa arkaysaan maanta boqol iyo shan iyo lixdan hablood halka ay joogaan runtii yani waxaan u baranayaan maanta ardaydii ugu horreysay ay ka baxday eydka ay ka baxday yacni waxay ahaan lahayd dadkaasu dad waxbarasho beelown bay ahaan lahayn haddaanaan soo ururin aan maxaan ku dhahdaa ee aragtida aan u aragno idinka laftiina waa noola arkaysaan marka waxa weya wixii baahiyaada ee maaragtay maxaan ku dhaha ardaydaas ay u baahantahay inay naga saacidaan ayaanu aad iyo aada u jecelnahay waxa weeye account bay leeyihiin caruurtaasi accountkaasi waxa weeyaan 18 ku qoran waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa 8414 marka 8414 weye kaasi oo maxaan ku dhahda habshiila mid salaama bankana way leeyihiin marka kaana numberkiisa idinkaana markaasi runtii idiin dhiibi doonaa insha allah marka waxa weeyaan in la garto bulshadu innaga inoo baahantay caruurta yarra agoonta ahi dee cid kasta oo maaragtay maxaan ku dhaha waxtarta ajar unbay ku leedahay waynu ognay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamku inay nagu baraarujinayso inuu maxaan ku dhahda ajar runtii yani qofka suu leeyahay si rasuulkuba uu sheegay ulahaa qofka markaasi kafaalo qaata agoon waxaan maalinta qiyaamaha isku noqonaa kaatay mamjalada yani ku noqonaa isagoo labadi safarood tilmaamayay marka waxa weeyaan ha ogaadaan dadkaasi dadka hadday wax taraan bulshadooda inay tahay waxaa kaloo jirta yani waxaa la dhahdaa soomaalida waxay tiraahdaa qofkii maxaa la dhahdaa inan waxbaray may ahayd bulshu waxbaray oo kale inay jirto yani maamaha saasa marka waxa weeyaan waa hooyadii berito inantani hadee hooyadii berri hadday tahayna waxa weeyaan hadday iyadoo ay tahay aqoon darra ay hayso oo aanay waxbarasho lahayn waxa weeye hadhowta ma saacidi karto waxna uma qaban karto awlaadeeda marka dambe runtii yani ay dhasho waana halkii bulshada runtii yani kasoo ankumaysay weeye markaasi hooyadu marka waxaan odhan lahaa baahiyaadkooda caruurta way fara badan yihiin agoon waa garan kartaan ilaahay wuxuu idin siiyey ee qaaduraxmaanku idinku deeqay ugu deeqay idinkuna inay ku saacidaan caruurta yareer ee aan halkaa ku hayno ee baahidooda mar walba joogta tahay yacni ma aha baahi la odhan karo mar baa la qabtay ma aha laakiin baahidooda mar walba waa joogto waayo ardaygii dee inta waxbaranayo dhan waa joogto oo wixiisu bay u soconayaan marka waxa waa baahi joogto ah wax maaragtay maxaan ku dhaha mar lasoo dira wax ku noqon wax kafayn kara ma aha waa wax la rabo in qofku mar kastaba uu xasuusnaado oo maxaan ku dhahday ama dhaqaale usoo kordho ama maxaan ku dhahday hawli dee maaragtay uu jeclaado inuu dad waxtaraba inuu waxtaro agoonta runtii yacni ay faa'iido weyn ay runtii yacni hi tahay insha allah waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maxaan ku dhahay star tv oo runtii nagu soo booqday iskuulkii ama qaybtii hablaha agoomaha ee 18 waxbarashada alxamdulilah aad baan idinku mahadnaqayaa ilaahay ha idinka abaalmariyo markaasi runtii yani waa waxaan anaku wadumaa nala wadaan maadaama mid yihii wadaan isla markaana aad gaadhsiinaysaan dadka baahiyihii maxaan ku dhaha bulshadu ay lahayd aad baan idinku mahadnaqayaa insha allah waxa aan weliba usii mahadnaqayaa qaybtan noo timi ee wax naga duubaysa waa ardayd ka mid a hablaha iskuulka 18 wax ka barata waana kalaaska 8-aad inkasta oo hami fog ay leedahay haddana waxay weli jeceshahay inay waxbarashadeeda sii wadato waxaana si aragti fog ka muuqata u sheegtay mustaqbalka maadada ay jeclaan lahayd inay barato adigoo magacaaga ku bilaabaya bal waxaad ka warantaa xiisiska ay macalimiintu ini dhigaan maadaamaad galaaskii ugu sareeya aad tihiin sideed u aragtaan marka hore bismillah magacaygu waa neyma jama waxaan ahanahay galaaska iskuulka 18 cerhka ugu sareeya xiisadaha macalimiinta noo dhigaan runtii waa macalimiin aada u wanaagsan waxaana rajaynayaa inay si wacan cilmigooda inta ay hayaan noogu sii kordhiyaan xiisada wacan noo dhigaan waaya marka laga hadlayo iskuulka galaaska 8-aad baa dhiganaysaan casharada galaa halkan aad ku dhigataana cashirka iskuulka 8-aad lagu dhigo marka iskuullada kale loo eego iyo marka idinka layni eego mayse odhan karaysaan kuwii meelaha lagu dhiganayo halkan ku dhigataa may cilmiga macalin walba horta waa run xiisad kasta iskuul kale waa lagu dhigaa laakiin macalimiinta anaga nala joogtaa inkastoo ay macalimiin cilmi badan yihiin iskuul kastana maadada halkan lagu dhigo lagu dhigo se laakiin macalin walba wuxuu noogu dadaalaa inuu cilmiga waayo ee aanu xiisadda noogu dhigan ee u qarsoon isaga inuu na siiyo oo xiisadiisana noogu filnaysiiyo
waya imika hadii halkan aad ka baxdaad iskuulka sare gasho waxbarashadaada inaad sii wadato ilaa heerkii baad jecesha inaad gaadhiso waxaan jeclaa ilaa jaamacad ilaa inaan mar kasta aan sii wax dhigto aan si aan waddankayga iyo dadkaygaba aan wax ugu qabto maxaad jeclaan lahayd inaad barato haddii aad ilaahayba nafta ku daayo ilaa heer jaamacadeed aad gaadhiso waxaan jeclaa inaan noqdo suxufiyad mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigay iskuulkan waxa uu ku jiraa xiisadii uu dhigi lahaa oo ah tarbiyadda iyo maadada carabida oo uu iskuulka ka dhigo wuxuuna hadda u sharaxayaa ardayda fasalka siddeedaad casharkan oo ku taxalluqa qaybaha geela soomaalidu u dhaqato casharkeenna ku saabsanaa ilaha dhaqaalaha ay noolaha ka helno kaasaan u qaybinay geel iyo lo iyo ari casharka geela ayaan maraynay waxaynu ka soo sheekaynay kalab ee geela oo awrta ah faa'iida ama faa'iidooyinka iyo waxtarka uu inoo leeyahay waana soo fahamteen saan filayo waxaan maanta ku guda jirnaa kiisa dhadig oo ah halihii maxay iyadu waxtar leedahay waxay waxtar leedahay iyadu waa saracu meeshu ka soo baxaya geelu waa meeshu ka tartamay waa warshaddii geela waxay qaadaa baa lagu yihi taxmil way qaadaa unsaa tadhadig aljamal ee geelahi jiniinha urjeefkiida isna cashara shahran labiyo toban bilood waa macalimadda ugu da'da yar iskuulka hablaha agoonta ee toban taabo waxaana ay sharaxaysaa casharka ay u dhegayso ardaydani kalaaska yacni marka la sheegayo meelaha ay ku nool yihiin ama iminkadan maalinta la joogo laga helayo waxay ka mid yihiin harada turkaana masaayadu ma jecla inay looda u isticmaalaan hilib ahaan fasalkii dhexaad waxaan ku soo marnay maxay dhaqankooda waxa ugu muhiimsan inuu yahay dhaqashada looda marka iyagu ma jecla inay u isticmaalaan hilib ahaan geela ugu jiro ayuu iyagana ugu jirayaa waxay yidhaahdaan wuxuu ilaahayna siiyey lo'da ugu badan adduunka yacni faan iyo jacayl ay u qabaan lo'da ayay halkaa gaadhsiinayaan sidaa darteed waxay aada u qiimeeyaan lo'da lo'du waa shayga ay u isticmaalaan maxay inay lacag ahaan ku kala bixiyaan soomaalida halkaa maxaa ugu jira ariga geelaa ugu qiimo badan marka la sheegayo waayo geelay u bixiyaan haddii mag la bixinayo waxyaabahaasoo dhan adigoo magacaaga ku bilaabayaa waxaad ka mid tahay intii xogogaalkaya macalimiinta ugu daada yar halkan bal ugu horeyn sidee iyadu aragtaa ma adigoo da yar inaad macalimad bismillah magacaygu waa nasiix xuseen maxamuud waxaan ka mid ahay macalimiinta dhigtay iskuulkan toban taabo orphanage girls horta waxa weeyaan mihnadan macalinimada ahi iminka waxaan dhigtaa jaamacadan dhigtay kuliyadu waa educationka ama waa macalinimada waxaan u arkaa un yani casharadan bartay inaan keenayo practical ahaan un oo aan saa u baranayo sidoo kale macalinimadu yani waa shay aad u qaaliya qof inaad wax barto way ka qiimo badan tahay waxyaaba kalood qaban lahayn marka yani waa mihnadaan jeclaada inaan qabto marka loo eegayo waa da yar tahay oo adigoo macalimada oo intan leeg marka dadka kale loo eego su-aalo badan baa ka soo noqda maxaad adigu intaad ku jirtay macalimada su-aalo la kulantay horta muhiimaddu maaha da-da qofka wuu gaari karaa yacni hadduu ku bilaabay dee da yar isagoo ah uu ku bilaabay iskuulka uu gaari karaa isagoo weli yar inuu ka baxo heer jaamacadeed ama uu gaadhaba secondary horta iskuullada sideedana dee marka la eegayo primariga waxaa dhigi kara dee macalin gaadhay secondary uu dhigi karaa marka su-aalaha ugu waaweyn ee badanka lagu weydiinayaa waxa weeyaan weli waad yartay maxaad u dooratay mihnadan adag yacni ma aad ka dhinac haddaad qofku markuu u qabanayo inuu jecel yahay uu ka soo bixi karaya mihnadan laakiin hadduu u qabto inuu keliya lacag ka helayo waxyaabahaas markaas bay adkaan kartaa baa la odhan karaa intaad ku guda jirtay maxaa caqabad kaala wallaahi badanka jaamacadda un inaan mararka qaar imtixaanaadka iyo ardayda imtixaanaadkooda isku soo beegmaan mooyaane wax saa aad u weyn weli ma la kulmin intaad adigu iminka macal leahayd muddo intee leg bay gaadhaysaa iminka laba sano meel waa maamule ku-xigeenka iskuulka hablaha agooma ee magaalada burco waana macalin ka mid a barayaasha macalimiinta iskuulka waxaana uu sheegayaa qaabka uu ula dhacsan yahay inuu waxbaro hablaha khaaska ah iyo qiimaha macalinnimadu leedahay macalinku meel kasta uu joogo waa bare baruhuna waa hagaha nolosha qofkan wuxuu iftiiminayaa xagga ibni aadan kale ay dhisayaan ama kuwa hodheelada farta jirka ibni aadanka ay korinayaan adcamada ama cuntooyinka samaynayaan macalinku cuquul buu dhisayaa subaxii waxaan usoo toosnaa aanu muxuu ahaa agabka ay ku soo qaadanaa saan caqli ibni aadan aan u dhisi lahayn marka waxaanu haynaa shaqadii rususha sidii horeba loo yidhi lilmucalimi wafiihi tabjiida kada lmucalim an yakuna rasuula mar walba macalinku shaqadii rasuulku haya cuquul baanu dhisayaa
وانا شيء علمي وانا هاي نوا شيء قرء رسولك إلى هاي وجيست أدون موجيست أنا علوي قرب بسيدنا العلماء مركا قانتي النبي محمد إلى هاي وجيست بأنه وانا مركا استوى معنا كلام متعلم مركا استوى جاي لفت أشهر بوكيليا أحتر بوكيليا نور بوكيليا وارتا وإلى حتى سوى دونك كفارق أي نور شيء سيباقي نقصه سنة بوشيء قص عصلا ولا إذا مات أحدكم من قدر عمله إلا بثلاث ثلاثة دي قف مركو بنتك سهالي سوى حكم دها علم وتدبر ولو انتفاع صنع لأجل ذلك بانو صوك الله هنا وروحنا مركا أرض أيضا وأرض أيضا دوكسك تبنتها وانا قلاتي وقسري أيلك وفي عين ما شاء الله نقوحنا هاي عربي دي تربية دانو لها معلمين تودان كم دا هاي مركا وأرض أيضا يقونا دستار داركتان محوها هاي دي دينتك مقتو شرواتك وان كولا لنا ما دي قرآن قرآن كرمانو لها حيث قرآن أكو جفتي سكولا كرالة بدنا عما دولة هنقضانا برفضة هنقضانا قرآن كما تشلو لكن نوح المسيات كان الله دير نهيد دوسيدك راح ويادن دوسك تبان تبان نهيد بهد معنى انت دير دير قرآن الكريم كان منزل كان إن الله يرفع بهذا الكتاب وقوم يضع بها آخرين إلى هيد كل سنة ونقعان تكو هنا مركا قرآن كانوا ورقتان أرضي دان عرضي تربية دوكو في عينهين دي كولي قلات كانوا وعيد وما أنت كو خوصي أيان كود دان الله يستوي حقر لهم وحنا وآخرين لهين لكن كان يجي وحوي يسي مثل كي عربي قوها لا تعطيني ثمكا ولكن علمني كيف أستاذ كلون هاي سين لكن برسان بدو غرسو بحلا يقول توشكي ولوح عن تاري هذا يقول بردت تابتا مركا مر وربو وحن تصنعون إن هو هيكسي قولون بان كوهقنا لكن أقوم تودو كفران تاي إنا يمار تاي ودالب العلم والكتنون كان إن كفران ويها يستان وانا ودان من دامان علم قدامان ويها يان وانا الحمد لله وقلنا استيحان يا رضي مر والبان يقول لتشوغا إنا برتاي تشوغا كسي كرديان وكما حسنتي هندا وديالا سوشادا برامج كارين يادون وتضبات كنيدين كيمن هي مقالدة برعاية حرونتا قبل كتوكدر برامج كا واحد لا سعوتين يانو محمد فارح بلادك كم رد واحد يقعوين صاحب كنتين رايان لي انتين برامج كان برامج لما دكو كل مدونة هدي الله ودل رالي كان نقضوا حنكو يتقينا لما انتو يسيدا يو امان الله